kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada meel walba aad inaga daawanaysaan channelkeena Guure Show oo alaabad ka daawataan sportska ciyaaraha kuwooda ugu xiisaha badan sabtiya bilowday ciyaarihii Premier League ciyaartii Liverpool iyo Everton oo lagu furay ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 2-2 Everton ayaa hogaaminaysa miiska kala horeynta wadogtiin Liverpool waa ay ku dhigantahay ayadoo Everton ay sida iyo si ka daran ay u ilaashanayso booskeeda ayaa waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad loola yaabo oo mucjiso ah inkastoo uu Sadio Mane hurdada ka kiciyay oo marka ay mareysay 3 daqiiqo oo kaliya kaga tuuray goolkii ugu horeeyay taasoo Everton ka dhigtay mid ay hurdada ka kacdo goolkaasoo dhanka caawimaadka uu ka helay Andrew Robertson daawadayaal si walba waxaad ogaataan ciyaaryahan walba gool dhaliyo waxa sabab u noqda saaxiibkiisa ama qof kamid ah kooxdiisa walow haduusan ka helin meel banaana waxa xigtay oo dhanka Everton dhaliyay goolkii labaad Michael Keane kaasoo asagana ku caawiyay James Rodriguez waxa ayna kala dambeeyeen 13 daqiiqo aan iraahday 16 daqiiqo kaliya marka ay mareysay ciyaarta 19 daqiiqo ayay barbaro noqotay waxaana lagu kala maray 1-1 kala nasashadii ka bacdi marka la soo noqday waxa goolkii labaad oo ciyaarta ka dhigay 2-1 ku hubsaday shabaqa ninka la yiraahdo Mohamed Salah waa laacibka ay Liverpool aad iyo aad ugu tiirsantahay marka laga soo tago Mane iyo Firmino ciyaarta waxa ay ku dhamaatay 2-2 walow ciyaarta qaybtii ugu dambeysay laga diiday gool oo ah offside kaasoo waliba laga wareystay tababaraha Klopp kaasoo aan wada ognahay tababara walbo ficil ayuu ka muujiyaa laakiin waa uu aqbalay asaga daawadayaal miiska sidaan horeyda kugu soo sheegayba miiska kala horeynta waxa wali hogaanka uu haya kooxda Everton taasoo leh 13 dhibcood waxa xiga Liverpool oo ayadana ku dhagan oo leh 10 dhibcood daawadayaal falanqayntii ciyaarta ugu horeysay oo ah Everton iyo Liverpool sidaas ayaan uga baxeena waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabad gelyo